gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed ismaan xasan ayaa maanta magaalada berbera ka furay shirkii 17-aad ee ay yeeshaan meeyarada dalka iyo agaasimayaasha wasaaradaha qaarkood kuwa la shaqeeya mashruuca maamuldaadajinta GPLG-ga. Waxaa halkan isugu yimi waa mas-uuliyiintii degmooyinka eeda ee ku bahoobay mashruuca GPLG-ga. Dhammaantiin waxaan leenahay nin kasta oo mas-uul oo halkan yimid oo maayarada aan maxaan ku dhahay gaar ahaan u tilmaamayo qaranka, dhammaantood waxay u hayaan hawl muhiim ah iyo agaasimayaasha guud. Dhammaanteed waxaan u leenahay nin walba halka uu hayo dadaal buu kaga jiraa. Maayar xigeenka Cabdicasiis Baada wuxuu yidhi dhagaha ugu rida inaanay dhacayn buu dhegta igasoo ridayo. Maayaradu ma dhacayaan buu yidhi, waa rutiye dhici maayaane, way sii dadaalayaan maasha allah. Taariikhda laakiin noqori doonto nin walba berito, qof kastoo joogay uu tegaya. Waxaanu leenahay aynu kaga tagno uun taariikh, nin walba halkuu joogo mas-uuliyad baa la wada hayaa. Sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu si faahfaahsan uga hadlay shirkani iyo waxa uu daaran yahay iyo weliba mashruuca maamul daadajinta. Shirkii joogtada ahaa ee 15-kii cashaba mar la qabanayey ee kaga wada hadlaan inta shaqadu ka dhaxayso wada shaqaynta mashruuca GPLG-ga, agaasimayaasha guud iyo hay-adaha GPLG-ga iyo maayarada ee mashruucaanu ka shaqeeyo. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmadii Berbera kulankeenan, sida uu bare saaxiibku sheegay, maayarada dee ummadda dooratay, bulshada dooratay, waxaanay gudanayaan waajibaadkoodii qaran. Waxaa lagu doortay cod, waxay ka soo baxeen ururo in badan. Waxaan arkaynaa iyadoo la aflagaadaynayo oo la maagayo, waxaan leenahay iska suga, waa la furaya ururadii, doorashaduna way dhacaysaa. Meeyarada degmooyinka Burco, Oodweyne iyo Laascanood oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulankani, iyagoona si gaara uga hadlay shaqada ay qaranka u hayaan. Intaa marka laga yimaado ujeeddada loo qabanayo technical group-ku, waxaan u arkaa inay tahay mashaariicdan GLBG-ga ujeeddadii wixii aynu soo marnayna, wixii laga bartay, maxay ahayd ay u baahnayd inaynu dib u habaajinana, dib ay u update garayno oo u saxno. Wixii aynu u baahanahay imika inaynu hore u socono, hore u qabanana, inaynu ka degmaahaan si guud iyo si gaarba uga wada tashano. Ururana laga soo doorto, ururaan naga tegeyna kolley. Anagu waxaan aaminsanahay bahashu waxay ku wacan tahay intaanad fashilmi inaad iska dhiibto. Bahashan kursi jacaylkani maayarada imika joogaa waa moodal, waa wacan yihiin intooda badan. Laakiin aanu sii wareejina maadaama hadalku batay oo ay xisbiyadu qaylinayaan, xisbiyaduna ha wareejiyaano runtii urra wacalo hufan oo dalka horumariya iyaguna ha yimaadaan. Annagu sidaa uu Cabdishakuur sheegay, waa nala doortay, waxaanu ku nimi gacanta dadweynaha. Kuwii naga horreeyay jiciil ka mid ahaana waa la doortay, waxay ku yimaadeen gacanta dadweynaha. Waxaanu diyaar u nahay in cid kaloo la doortay annaga ayna bedesho. Waxba yaa la sugi waayin runtii. Wax allaaliya waxaanu diyaar u nahay wuxuu sharcigu ka qabo doorashada iyada. Dee kulley maag iyo dhibna halkaasaan u joognaa. Waxaa leeyahay waxba yaa la fudaydsanin, waxna laga doortay ururo. Kuwii naga horreeyay jiciiryana waxa laga doortay ururo, kuwa naga dambeeyana waxa laga dooranaya haddii ilaahay ilaa ururo. Wabillaahi Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.